lacag bay rabtaa dadaal bay rabtaa waxa ugu weynay rabtaana waa naftaaday rabtaa dadka qaar dhalinyarada qaar waxay u maleeyaan in haddii dhaqaale badan la helo in noloshu fudaanayso in lacag badan hadda heshay wax hagaagayaan in aabaha hadduu caan yahay albaab kuu furmayaan in dad waddan kala joogto aad ka nolol fiiclaan lahayd sidanood ka barwaaqo badnaan lahayd waxyaabo badan oo nafteenna ay ku hamiyeyso waxaan moodnaa inay lacag iyo resources naga xigaan kaama xigaan saaxiib waxa jira dad kaa dhaqaale badan oo dad ka guul fiican tahay soo ma jiraan waxa jira dad ka qoyska ka yimaadeen iyo background-koogu kaaga ka yara fiican yahay waxoogaa dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan laakiin adigu aad ka akhlaaq fiican tahay soo ma resourcesku ma ahan waxa meel ku geynaya taa uga walaal waxa meel ku geynaya ma aha dhaqaalaha ma aha meeshaad joogto ma aha aabbaha inuu wasiir yahay iyo aabbaha inuu yahay madaxweyne it's not lacagta ma aha meesha waxa lagu tegaya ma aha xidhiidhka iyo connectionka iyo waxyaabaha resourceska ee la taaban karo ma aha waxa meel ku geynaya waxa meel ku geynaya waa inaad adigu resourceful tahay in madaxaaga ay ku jiraan hami fikir dadaal soo jeed dad iska dhicin isdhiibid la'aan kalsooni iyo qab waxa wax kaa dhigaya waxa weeyaan inaad adigu resourceful noqoto inaad adigu noqoto qof aan isdhiibayn inaad adigu tiraahdo waxaan rabaa inaan wax ka noqdo duni qof walboo joogaa waxaad ku hamiyeysaa adigu maanta kun qof oo kale oo xaafidiina degan ama deegaankiina degan baa ku hamiyey sax it's a fight waa dagaal markaa laakiin kunkiina qof haddaad wada guulaysataan isma dhimayso natiijadu adduunyada waxa yaalla wax ku filan qof kastoo adduunyada jooga ha u malayn haddaad adigu guulaysato inaan anigu fashilmayo inaad adigu guulaysataa kuma xidhna inuu nin kale fashilmo haddaan wada guulaysano ilaahay wuu awoodaa ilaahay waxba kuma yara waxba ku yar haddii adduunyada inta joogto oo dhan ilaahay ay wax kaliya weydiistaan uu waxaa qof walba inta ku filan siiyo ilaahay ma waxba ka beelahaya waxba ka yaraanaya soo nolosha waxa yaalla wax inaga badan inaga qof walba wuxuu ku guulaysan karaa yaalla laakiin aad u mid ila ogow adiga yaanay bartaada ka bixin ilaahay baa adi ballanqaadi noo sameeyey innaga adduunyadoo dhan buu ilaahay ballanqaadi sameeyey dadka ku nool qofkii dadaala soo jeeda ee bixiyo wixii natiijadu rabto wuu helayaa soo ma xitaa wanaag iyo qofku inuu hidaayad iyo maaragtay inuu hanuun helo ilaahay wuxuu ku xidhay inaan dadaalno aad xasuusataan aayadda والذين جاهدوا فينا idinkaa iga yaqaano quraanka waa idinkaa dareerinaya waxaad ogaataa wax walba inuu price leeyahay waxa kalood ogaataa oo meelaad ku qorataa ha u malayn qofka kaa resource fiican qofka kaa ila dhaqaalo fiican iyo qofka kaa yara hayn fiicani inuu kaa horeeya ha aaminin waxa kaa horeeya ka kaa maskax fiican waxa kaa horeeya ka kaa hamiga fiican waxa kaa horeeya ka kaa dadaalka fiican waxa kaa horeeya ka kaa mayalka adag waxa kaa horeeya ka kaa akhlaaqda fiican waxa kaa horeeya ka kaa akhriska badan waxa kaa horeeya ka kaa hanka sareeya waxa kaa horeeya ka maskaxdiisa ay ku jirto wuxuu rabo inuu noqdaa ay u caddahay meesha u socdo taasaa kaa horeysa aamin in resourceful aan noqotaa wax lagu noqdaa inaad adigu laabtaada ay ku jiraan waxyaabaha wax lagu noqdaa lagaa rabaa lagaama rabo inaad wax walba haysato si eega waxbaan idiin sheegaya tusaale yaroo fudud baan idiin sheegaya anigu markaan soo bilaabayay shaqadaan hadda haysto wallaahi summa wallaahi qof ima aaminin xitaa faamiligay ku dar hooyaday aabahay xitaa ima aaminin because waxaan bilaabayay ka shaqaynayay een islahaa bilow wuxuu ahaa wax khiyaaliya wax dadku maadu haysteen buu ahaa qof baa intuu mikrofon qaato shaqo ka dhigani qofna ma aaminsanayn qof walba wuxuu odhanayay maxamed waad soo waalanaysaa qof walba wuxuu igu odhan jiray hadda waa caadi dad badan oo fanaaniin aan aragno mikrofon haysta ma fanaan baa rabtaa maya ma raba inaan noqdo oo ma waxaad noqotaa sheekh weyn baa rabtaa inaan noqoto maya ma raba inaan noqdo macallin baa rabtaa inaan noqoto maya ma raba inaan noqdo ma suugaanyahan baa rabtaa inaan noqoto maya ma raba inaan noqdo oo waxaan raadinaysaa muxuu ah markaa may mikrofonkaasu maan rabaa codkaa igu jiraan malaynayaa inuu dadka rajo u abuuri karo naftaydaan rabaa inaan challenge gareeyo waxaa jira qof walba talent iyo hibo ku jirta hibadaasaan rabaa inaan naftayda uga faa'iideeyo dadkana uga faa'iideeyo oo hibadan mikrofonka kaa gashay maxay ahayd waar Soomaali hadal bacday nobody believed in me qofna ima aaminin walaal adigana qofna kuma aaminayo markaad ka fikirayso inaad wax noqoto dhakhtar noqoto injineer noqoto pilot noqoto muhandis noqoto macallin noqoto nobody will believe in you ha aaminin in lagu yaro sacabtami doono sacab ma jira meeshan saaxiib marka hore waxa la ismarinayaa kadeed qof walba wuxuu wax ku meel marayaa wuxuu isagu maskaxdiisa iyo naftiisa bixiyo soo dadka aaminaadooda isku haleyn cidna kuma aaminayso marka hore cidna wax ku marka hore waxa laga yaabaa in iska yaro cawlan oo daaliyo lagu arko but believe in me haddaad adigu is aaminsan tahay oo aanad isdhiibayn oo kaa go'an tahay
qisaan mar hore uga sheekeeyay dad baan idinka sheekeynaya waan yaraa waxaan rabay waana qisadana waa maqashay baa laga yaabaa waxaan rabay inaan meel masraxa ka hadlo xaflad la qabtay baa waxaan dhahay xafladaasaan rabaa inaan ka hadle walaal fursad iga siiya aad baan u yaraa waan caataysnaa hadda nin weyn oo suur xidhan baa dhegaysanaysaa marka waxaa laga yaabaa adiga laftigeyga ma tiraan war meesha ka baydho dadkii waaweynaa joogay may adiga igu odhalaaba laga yaabo you never know nin weyn oo xafladda waday wuxuu igu yidhi markaa ma adiga haa waa adeer dad waaweyn baa meesha joogay maxaad u sheegay dad waaweyn baa adeer meesha joogay maxaad u sheegay marka waan soo noqday waan ooyey I was young waan yaraa waan ooyey waxaan siriskadaa maalinba waa cayn soosaamaade soosaama marka maalintii horena waan idinka sheegay qisadaa waan malina so waxaa dhacay haddii aan naftayda ka aamini lahaa ninkaasi wuxuu iga aaminay maan soo gaadheen meeshaan ka gaadhay shaqada soo maa waxaan raadinayna maan raadiyeen ma heleen dee soo maa so waxaa dhacay waan iskaga tagay waan ooyey markaa muraayaddaan hor istaagay muraayaddaydii baan hor istaago anaa isla hadlaya markaa muraayad baa qolkayga igu yara taallo isku daawan jiray markaan rabo inaan dadka wax sameeyo anigaa isku dayi jiray inaan naftayda la hadlo markaa muraayaddaa hor istaagaa anaa naftaydaan u sheegayaa inay noqon doonto qof wax sheegi karo ya waad noqonaysaa markaa mid baa iga dhex hadlay muraayaddii way iga soo dhex eegaysaa naftayda moogta muraayad markaas ku eegaysa daadaa soo eegaya marka isla anigii baa isla hadlaya naftaydaa igu tiri ma adiga waakii maanta in lagu lahaa dadka ka fadhiiso anigii baa aniga la hadlaya markaasaan samey wallaahi waan noqonaya waan dadaalaya haddaan dadaalo meel baan maraya khayrka waan iska dhicin karaa haddaanan isdhiibin waan soconaya waxaasaan akhriyayaa wanaagsan naftaydana waxay ku leedahay waar waxba noqon maysa dadka buuqa ka daa ma adiga maad adigu dagaalkii baa dhexdeeda ka biloobay 5 sano kadib maan joojiyay shaqadii sii dadaalay waan sii waday day in day out maalin walba waan sii waday every day waxaan akhriyi jiray buug iyo wax ku saabsan waxan mar walba waxaan dhegaysan jiray dadka waxaan yaqaana ee iga fiican I kept going maan joogsane waan sii waday qofka soo isalugana waxaan dareemi jiray inay mas'uuliyaday fuushayna waxay ahayd in qofka inuu beenaale yahaan muujiyo marka shaqaa ku taala markaad ku kiinaa qof raba inaa beenaale ka dhigo it's a big job tough job tama sii waday markii dambe waxbaa isfurfuray meelahaasaan adduunyadaan maraya dhowr waddan baan tegey 2014 baan malay mise 15 baa 2015 mise 14 meelaha ayaan Masar tegey dadka qaahiro jooga Soomaaliya cid kalaba ayaan la hadlaya marka masrax weyn oo jaamacada Al-Azhar ku yaala ayaan ka hadlaya ilaa dhowr kun oo qof baa fadhida meeshan la hadlaya YouTube-ka dadka eegtaan waad arkaysaa 2014 baa 14 baa 2014 15 midkood masraxaan ka hadlaya waan hadlay dad badan baan la hadlay markaan dhameeyey lecture-kii 2 saacadood iyo badh meelahaas ahaa markaan dhameeyey baa nin weyn ayaa ninka dhiga gaabiya balkaala wada dheeray ninkan oo kale oo weyn nin iga weyn oo akhyaara oo aad u labisan ayaa ii yimiday markaan dhameeyey markaa wuxuu igu yidhi niyo maad garanaysaa markaa waxaan ku yidhi maya kuma garanaya isku kee sheeg hadda aad iyo aad baan u eegay way garan waayey waan garan waayey de ma garanayo de ma garanin waxa dhacday markaa wuxuu igu yidhi mar aad yarayd oo maadsantaa iska fadhiisan karta adigoo yar oo caata oo maaragtay aan nin weyn ahayn ayaa waxa dhacay aad maalin iigu timid hotel hebel oo xaflad yar oon qabanaynay baad rabtay inaad ka hadasho aad baad u yarado caataada ahayd waad cawlnayd duruuf badan baa kaa muuqatay dad waaweyn oo sharaf lehna meesha way fadhiyeenoo waxaan kugu idhi meeshan dad waaweyn baa fadhiya ee kama hadli kartid maanta laakiin markaan maqlay inaad halkan ka hadlayso 2 saacadood baan gaadhi u soo watay si aan kuu dhagaysta adiga shaqadaad waday meel baad ka maraysaa fiicanee wad ninkaasi ogaada ninkaasi inuu maskaxdiisa bedelo aanu kama mas'uulahayn isagaa ka mas'uulaha laakiin haddii maalinta 5 sano ka hor bay ahayd maalinta wuxuu yidhi 5 years before 5 sannadood ka hor adoo yaro cataadii timid oo xafladaan wadwaday baan rabtay inaan ka hadasho waan kuu diiday maantana 3 saacadood baan gaadhi u soo watay si aan kuu dhagaysta adiga ka ogow walaal iskuma kaa faaninayo oo nin khatar oo cirka ka soo dhacay iskagama kaa dhigayo anuu adigoo kalaanahay waxaad cuntaan cunaa magaalada degantuu maan deganahay qof dhalinyaro adiga kula mid ah Soomaaliya oo aan duruuftaada ka duwan ku koray ma yihiin nin cirka ka soo dhaco la yaab la amnaad adigoo kalaanahay
waxaan kuugu sheegayaa haddaad naftaada aaminto dadaalkaaga aaminto inaad wax noqon karto aaminto inaad oo adkaashato kartidaada iyo dadaalkaaga inaan lagaa badinayn inaad guulaysanayso inaad meel ka soo jeesanayso intaasiba waxay kaaga xidhan tahay inaan isdhiibine isma dhiibayo dheh si fiican u dheh isma dhiibayo si fiican baan kaa rabaa inaad tiraa isma dhiibayo dheh dad badan baa kugu odhan doona waar waxaanaad baranaysaa uu khariban yahay fakaltkani fakaltkaagii maaha jaamacadda natiijo fiican ka keeni maysid waar adigu adigii maaragtay akhriska ku xuma oo maxaa jaamacad ku fashay ma iska shaqaysatid dad badan baa kaa niyad jebin doona waxaa ku fikirayso ha aaminin u sheeg inuu beenaala yahay qofka keliya saxdii waa adiga waxaad aaminsan tahay iyo halkaad ku fikirayso waad gaadhi kartaa adigaana saxa marka mustaqbalkaaga laga fikirayo qof kastoo kale wuxuu kuu sheegay waxaad ku tiraa ii yarahay aan u soo laabanaya ana u laaban ya don't go back dadka badankiisu isma aaminsana saaxiibada u fiirsada waa la saameeyaa marka da'deennoo kale lagu jira waxaa jira wax la dhaha peer pressure dhalinyaradu way saameeyaan adigoo qorshe fiican la wax akhris doonayay ayuu saaxiibkaa ku iman meeshii buu kaa kaxayn kubad buu ku geyn wax akhriska uu ku saagay way saameeyaan saaxiibadu qofku daacadda u yahay saaxiibka yihiin wuu saameeyaa xitaa nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuu inoo sheegay soo ma saaxiibtinimadu saamaynta leedahay wanaag iyo khayr way leedahay abubakar sidiiq cali bin abi daalib waad garanaysaan saxaabadii nebiga sallallahu alayhi wasallam god walbana way la galeen guul walbana way la arkeen saaxiibka ama saasuu ku dhisi karaa ama saaxiib xun buu kugu noqon karaa dhalinyarada badankayga markay sheekaysanayaanna qofka is aaminsan waa qariib qofka dadaalaya waa qariib qofka aragtili waa qariib qofka waxbarashada aad kugu dadaalaya ciyaarta iyo kaftanka iyo maqaaxiyaha yareeya waa qariib waxa caan ah oo fiican oo dadku ay maaragtay dhalinyaradu aad u arkaan inuu qof wanaagsan yahay ka hadalka badan leh atooraha ee kubadda ku fiican ee xagga ku fiican your job is not that adi shaqadaadu waa waxaad jeceshahay inaad noqoto inaad ku fiicnaato waxaad jeceshaha lagaa rabaa inaad ka soo dhalaasho marka waxaan rabaa inaad mar keliya tiraahdo isma dhiibayo dheh cod fiican ku dheh isma dhiibayo all right waxaan rabaa inaan kuugu daro intaa walaal waxaan rabaa inaan intaa kuugu daro qodobka labaad oo ah eeg dhalinyaroy mustaqbalka hamoodina mustaqbal fog waxaa laga yaabaa inaad hadda is leedahay 5 sano kadib baan samayn 1 sano kadib baan samayn markaan jaamacadda dhammeeyaan samayn aragtidaas iyo attitude-kaasi wuu khaldan yahay waxaa laga yaabaa inaad is leedahay markaan 40 jir noqdo xaas yeesheen ciyaal yeesho ayaa waxaas aan baabin karaa ama markaan halkaa gaadhan waxaa qabsan karaa shaqadaad qabanayso eed wax ku noqonaysaa waa hadda seesku waa hadda dabaqaa dheeraad arkaysaan halka dhexe lagama bilaabin saaxiib marka dabaqaasi dhexda marayay lama bilaabin waxa laga bilaabay seesku waa hadda halkaad joogto hadda dadaal hadda dhexda iska xidh hadda wax akhriso hadda maskaxdaada fur hadda ogow oo qeexo meeshaad garanayso hadda guntiga dhiisha iskaga dhig haddaa lagaa rabaa inaad aaminto inay tahay shaqadaad qabanaysay hadda inaad qabato wish anu waxyaabahan hadda isweydiiya hadda nin weyn ay moodinaya amjas yaag idinku baad la mid ahay haddaan laakiin 10 sano dib u noqon lahaa waxaan garanayaa waxaan soo sheegay waxaasaan qaban lahaa laakiin ma calacalayo haddana laftigeyga shaqadaan ku noqon karo 20 sano kadib waxaan noqon karo haddaan go'aaminaya adigu waxaad noqonaysaa 4 sano kadib haddaad go'aaminaysaa marka hadda barbilow baad taagan tahay aragtidaada sax waxaad rabtaa ha kuu caddaato jaamacadda fakaltigaad rabta inaad ka doorataa ha kuu caddaato hadda saaxiibadii baan iska raacay maxaad waxaa u samaysay dee heblaayaa gasho waan iska galay keligay bay noqotay waxaan galay waan galay maxaa waxaa u gashay kooxdaydii oo dhan baa fakaltigaa gasho waa fakalti shidan waan galayaa it doesn't work like that waraa nolosha eeg ogow nolosha qof kastaa wuxuu haystaa dariiqiisa radioogii la dhegaysan jiray ma garanaysaana idaacadda laga dhegaysan jiray soo ma garanaysaan waxa berigii hore la dhegaysan jiray idaacad waxay leedahay 2 mawjadood midna waxaa la odhan jiray FM midna waxaa la odhan jiray FW soo saamayn BBC-da idaacad gaar ah ka soo gashaa radio garowe meel gaar ka soo galaa idaacadaha kale qaar buu quraan ka socdaa qaar ba wax kale ka socdaan Soomaa markaad saa u wareejisay irbadaba idaacad gaar ah soo galaysa Soomaa war noloshu waa sidaas oo kale adiga iyo anigu isku mid ma nihin haddaan anigu ku dadaalay inaan adiga noqdo waan daalaya anigu adiga ma noqon karo mana rabo inaan noqdo adigu haddaad anigoo kala rabta inaad noqoto waad ku daali anigu qof kalena ilaahay si kale u abuuray adigana si kale ku abuuray adiguna waad igu daali haddaad aniga oo kale isku daysiraa qof walba dariiq buu ilaahay u abuuray qof walba ilaahay meel gaar u dhigay qof walba ilaahay hibo iyo karti gaar u siiyey qof walba waa inuu dariiqiisa maraa saaxiib noloshan aan ku jirno mawjad keliyaad ka soo gashaa adigoo ku fiican xisaabaadka fadlan ha isku gelin waxaanad ku fiicnayn
adigoo ku fiican ama u jajaban oo jecel oo niyad u hayo wax gaara fadlan wax kale ha dooran waxba kaama gelin saaxiibkaaga ku ag fadhiya meesha uu socdo that's not your job waxba kaagama 15 arinta that's not your job haddaad isku daydo inaad naftaada ku khasabto waxa saaxiibadaad samaysay iyo waxa saaxiibkaa sameeyey iyo faculty-ga uu galay maxamed cumar iyo faculty-ga ay gashay muumina waad ku daali hadhowna markaad daasho tamar iyo lacag iyo waqti baa kaa khasaari hadhow markaad wixii soo dhamaysana waxaad arkay adigoo nacsan oo karahsan haddaad taagan tahay meel fiican waxaad doorataa waxa niyadaada u fiican anaa tusaale naftayda ku saabsan idiin sheegaya anigaa saaxiibaday raacay markaan jaamacadda bilaabayay waana ku daalay faculty baan galay saaxiibadii baan ka waayey faculty kalaan galay saaxiibadii baan ka waayey dhowr fakal baan markaan jaamacadda bilaabayay galgalay ugu dambeyn waxaan galay kii aanan ku fiicnayn baa ee ugu dambeeyey baan galay kii aanan ku fiicnayn baa aan waqti badan iyo tamar badan iyo kharash badan geliyey ugu dambeyn waa iska dhammaaday laakiin hadda kuma shaqeeyo wixii aan jaamacadda ka soo bartay kuma shaqeeyo saaxiib waa aqoon laguma khasaaro laakiin waxa aad iyo aadan kugula talinayaa kuu fiican waxaad niyadu haysa raac waxaad jeceshahay raac hooyo iyo aabbo waxaa laga yaabaa inaanay kula jeclaan baa laga yaabaa waxaad jeceshahay waxaa laga yaabaa hooyo inay iska jeceshay inay dhakhtar noqoto laakiin hooyo niyadaada ma oga waxaad ku fiicantahay waxaa laga yaabaa inaanay oga iyadu waxaa u sawiran gabadheeda oo xidhan dhar cad oo dhakhtar ah oo dadka bukaanada caawinaysa oo dhaqaale fiican samaynaysa oo bulshadeeda saamayn ku leh hooyo taasaa u sawiran laakiin adiga dhexdaada iyo qalbigaaga waxaa laga yaabaa inaanu qofkaa rabto inay noqoto kaa hayn